halkanta taariikhda waa laga soo waramay wax u dhigaa dib ugu noqonayo maaha anigu waxaan uga jeedaa maarata soo dhaweynta iyo hawl shan lagu talagalay xisbiga maasa halka lagu soo dhaweeyo aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa de waa ajiibka ajiibteena waa ku mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوتني وضيحة وحن كسو دوينينا وفتدا بلارا محالة إرادة أوهو قوامين أيو محالة إرادة ملحوينة مستقبلك موسى بيحي إيو وفتدا بلارا أوهو قوامين أيو إله wasiirada faraha badan aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waanu idinku soo dhaweynaynaa. Mudanayaal, halkan waa goob taariikhiya oo dayaxa ah oo taariikhdeedu ballaaran tahay. Waxaan filayaa in Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya marka la isku daro iyo Soomaalilandba, in dad badan oo aqoonyahani ay ka baxeen dayaxa oo haddeer ayniyadiina haddeer ah inay ka baxeen waa goob aada iyo aada caan u ah oo aqoonta ku caan baxday. Goobtaas sharafta noocaas leh ayaanu idinku soo dhaweynaynaa. Intaasi waa soo dhaweyntii. Waxaa kaloo aan halkan iyadana runtii aanu ka hambalyeynaynaa qolyahan iyaguna wasiir ahaan oo iyaduna xafladda runtii qaybteeda ugu ballaaran lahayd iyadana aad baanu halkan uga hambalyeynaynaa. Intaa ka bacdi guddoomiye, halkan waa kulmiye. Waxa aad arkaysaa deegaankani waa kulmiye. Waad maqlaysay dee halka wax ka hadlayay xildhibaankii ugu codka badnaa ee gobolka Sanaag buu ahaa, ee codka ugu tirada badan lagu soo saaray. Waad maqlayseen isaguna inuu goobtan maxaa la yidhahda uu ka cadeeyey kulmiye nabadiisa isaga oo awalba ahaa. Maantana waanu islaayn odagii miyuu xanaaqoontu waxa kuu qabtay, aanu islaayn aada iyo aad baan ugu farxnay inuu maanta halkan ka cadeeyo kulmiye nabadiisa. Hadalka ayaanu anagu furay. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.